kusoo dhawaada warka subaxnimo sidii iyo fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombolka furud daa warka ugu dambeeyay waa subaxnimo talaadaha qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare qeyre oo ku wajahan dhuusa mareeb isla markaasina ka qayb galaya wejiga labaad ee maamul goboleedyada halkaasi ku shirsan hase ahaatee aad u soo jilcay warar ay heshay warbaahinta qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soomaaliya ay aqbaleen ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada ugu socda magaalada dhuusa mareeb isla markaasina ay ka maaran waayeen in halkaasi ay ka qayb galaan ay aqbaleen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u xaqiijiyey in labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka ay aqbaleen dalabkii ugu yimid madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ahaa inay kasoo qayb galaan shirka si loogu wada tashado arrimaha ugu horreysa doorashooyinka dalka isla markaasina halkaasi lagu falanqeeyo ra'iisul wasaare qeyre ayaa lagu wadaa inuu maanta u gaaro magaalada dhuuse mareeb si uu shirka ka socda uu ugu biiro waxayna wararka intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu ku wajahan yahay dhuuse mareeb balse uu ka dambeyn doono ra'iisul wasaare xasan cali qeyre maadaama uu ku kalsoon yahay halkaasina usii gogol xaarayo ra'iisul wasaare qeyre markii uu halkaasi oo tagay isla markaasina jawiga iyo arrinta ammaanka halkaasi la xaqiijiyay ayuu farmaajana ka tabatagi doonaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa warmurtiyeedkii kasoo saareen wejiga koowaad ee shirka uga socda dhuuse mareeb waxay madaxda dowladda federaalka ugu dalbadeen inay kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirka si loogu wada tashado arrimaha masiiriga u ah dalka warka kasoo baxay shirka madaxda dowlad goboleedyada waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha aqalka sare iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka iyadoo xisbiyada qaarna ay madaxda dowladda federaalka ugu baaqeen inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka ka socda dhuuse mareeb isla markaasina si halkaasi xal loogu gaaro arrimaha doorashooyinka maadaama dalka uu cakiran yahay isla markaasina wax badan ay qasmi doonaan haddii dowladda federaalka soomaaliya ay awood u adeegsato doorashada dalka dhinaca kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar finish oo amar culus dul dhiga guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir cumar finish guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota guddoomiyaasha degmooyinka middaasi oo ku aadan bilicda iyo muuqaalka magaalada isla markaasina maalmihii u dambeeyey roobab xooggan ay halkaasi ku da-ayeen la arkaya waddooyin aad u burburay guddoomiye cumar finish ayaa sheegay in roobab maalmihii u dambeeyey ka da-aya caasimadda ay saameyn ballaaran ku yeesheen bilicda iyo muuqaalka guud ee magaalada caasimadda isla markaasina loo baahan yahay in kaalin weyn laga qaato dardargelinta horumarka cumar finish ayaa xusay in qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho ay biyo fadhiisteen loona baahan yahay in laga howlgalo isagoona guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir ku amray inay kaalin lixaad leh ay ka qaataan nadaafadda iyo bilicda caasimadda guddoomiyaha ayaa sheegay inay socdaan qorshayaal cusub oo lagu dardargelinayo horumarinta caasimadda dalka isla markaasina ay ka go'an tahay ka shaqaynta dhinacyada amniga nabadda nadaafadda bilicda soo celinta caasimadda iyo wacyigelinta bulshada soomaaliyeed cumar finish ayaa sidoo kale bulshada u ballan qaaday inay si deg deg ahi ugu howlgalayaan dhibaatooyinka uu sababay roobkii maalmihii u dambeeyey ka da-ayay caasimadda magaalada muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka da-ayay roobab lagu qabowsaday walow u bannaan ka keenay waddo xumo iyo habacsanaanta shaqo ee maamulka degmooyinka gobolka banaadir isla markaasina qaarkood la arkayay waddooyin aan ballamari karin isla markaasina biyaha sidii baddii oo kale u buuxaan dhinaca kale madaxda iyo ururada saxaafadda soomaaliya oo cabasho u gudbiyey ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre ayaa shalay kulan gaar ee xafiiskiisa kula yeeshay madaxda warbaahinta gaarka ahi iyo ururada u dooda xuquuqda saxufiyiinta kaas oo ay ugu hadleen arrimo dhowr ahi xogeeyaha ururka warbaahinta soomaaliya ee sooma ahna agaasimaha idaacadda khisaale maxamed cabdiwahaab oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in ra'iisul wasaare qeyre ay u gudbiyeen tacadiyada iyo cabashooyinka saxaafadda gaar ahaan kuwii dhacay saddexdii sano iyo barkii uu dalka ra'iisul wasaare ka ahaa waxayna ugu gudbiyeen qaab qoraale iyo af intaba ayay ugu sheegeen cabashada loo gudbiyey ra'iisul wasaare qeyre waxaa ka mid ahi xayiraadda dhinaca qoraalka wararka ee saaran wariya gurbiya xariga xaqdarada ah ee wariya abuuja iyo madaxweynaha hir shabeelle oo si awood ahay ula wareegay dhammaan qalabkii idaacadda city f m ee ku taala jowhar uu leeyahay wariya cabdishakuur shaasha ra'iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda ay ku garab taagan tahay gudashada waajibaadkooda shaqo dhammaan wariyaasha soomaaliyeed hase yeeshee xubhayaha sooma maxamed cabdiwahaab waxa uu rajo ka muujiyey in ra'iisul wasaare qeyre oo cabashooyinkaasi saxaafadda wax ka qaban doono sida uu ballan qaaday saddexdii sano ee lasoo dhaafay ayaa saxaafadda soomaaliya waxaa loo geystay tacadiyo aad u fara badan iyadoona qaar badan oo wariyaasha ka tirsan laga hor istaagay shaqadooda inay gutaan.
xildhibaan fakhi ahna wasiirka amniga galmudug oo shaaciyey haliska dhalan karta qorshaha ay waddo filla Soomaaliya, isla markaasina haddii qorshahaasi ay ku dhaqaaqdo uu dalka ku laaban doono halkii laga keenay oo ah 1991. Axmed Macalin Fakhi oo ah wasiirka amniga galmudug ayaa ka hadlay arrinta doorashooyinka isagoona ka digay qorshe lagu rabo muddo kordhin oo la sheegay inay waddo filla Soomaaliya. Madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre wasiir Fakhi ayaa sheegay in haddii doorashada lagu qaban waayo xilligeedii ay khatar badan ka dhalan karto, middaasi oo horseedi karta qalalaase siyaasadeed oo aada u baahsan, isla markaasina macquul ay tahay siyaasiyiinta iyo qof kasta saamileyda siyaasadda halkaasi dalka uu degi waayo. Wasiirka ayaa xusay in muddo xileedka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay 4 sano oo aysan xaq u lahayn inay hal maalin xataa ku darsadaan, maadaama uu muddo xileedkoodii ku dhammaaday, halkaasina dastuurka uu sheegayo qofkii halkaasi hal maalin ku darsadaan sharciga uu jebiyey sidaasina burbur uu ku imaan doonto. Fakhi ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha filla Soomaaliya ay ku rabto inay ku qabsoomto doorasho qof iyo cod ahay, taasi uu sheegay inay waqti u baahan tahay, isla markaasina aan xilligaani lahayn dad diiwaan gashan oo caddayn kara, isla markaasina macquul ay tahay inay doorashada ku shubato. Wuxuuna si cad u sheegay inay dastuurka ka hor imaanayso inay codeeyaan dad aan diiwaan gashanayn maadaama aan hore loogu diyaar garoobin arrinka tirakoobka, ayuu yiri. Wasiirka amniga galmudug ayaa ku celceliyey inay muhiim tahay in xilligeedii ay ku dhacdo doorashada, taasi oo loogu baaqsan karo xaalad cakiran oo suurtagal ah inuu dalka galo xaalad aad u adag, isla markaasina dagaal sokeeye. Wuxuuna ugu dambeyntii carabka ku adkaystay in marnaba madaxda dowladda federaalka ee talada dalka haysa aan laga aqbalaynin muddo kordhin aan sharci ahayn, isla markaasina taas oo u eg inuu u hanjabayo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama maamul goboleedyada gebi ahaanbaba ay soo saareen in doorashada waqtigeeda dib loogu dhici doonin, isla markaasina xilligeedii loogu talagalay in laga qabto in lagu qabto. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo war ka soo saaray go-aanadii ka soo baxay shirka Ruuse Mareeb isla markaasina aad u bogaadiyey, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada dalka ee xalay lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Ruuse Mareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Cabdi Xaashi ayaa waxaa loogu sheegay in go-aankaasi ka soo baxay shirkaasi ay yihiin kuwo taariikh ah oo loo baahan yahay, isla markaasina uu soo dhaweynayo. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in go-aamadaasi uu golaha aqalka sare u arko kuwo guul ahi oo heshiis dhab ahi loogu gaari karo khilaafka ka jira dalka, ayuu yiri. Ugu dambeyntii qoraalkani ayaa waxaa loogu mahadceliyey galmudug iyo shacabkeeda oo iyadu marti gelisay shirkaasi baaxad weyn, isla markaasina taariikh bal dahaba ay ka gashay maamul goboleedyada. Horey guddoomiyaha aqalka sare ayaa u waday dadaalo meel la isugu keenayo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya si xal loogu gaaro arrimaha doorashooyinka ee lagu murasan yahay, kuwaasi oo bilaabmanaya dhammaadka sanadkani aynu ku jirno, isla markaasina ku eg madaxweyne farmaajo oo xilligiisi 8 Febraayo ku egtahay. Si kastaba ha ahaatee, odagaani aqalka sare guddoomiye ah ayaa markii uu arrintaas isku dayay ayaa khilaaf xooggan lagu qaaday, isla markaasina xataa waxaa la awoodi waayey in aqalka sare gebi ahaanba la furo, isla markaasina fowdo lagu kiciyo ilaa iminka filla Soomaaliya ma ku xaroon karo maadaama filla Soomaaliya ay dabada isgashatay ama ay la safan tahay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Master Mursal. Dhinaca kale, xisbiga cadaaladda iyo horumarka oo taageeray go-aanadii kasoo baxay Ruuse Mareeb, xisbiga cadaaladda iyo horumarka ayaa war saxaafadeed uu soo saaray wuxuu kusoo dhaweeyey war murtiyeedkii kasoo baxay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ugu socda magaalada Ruuse Mareeb xarunta maamulka galmudug. Xisbiga cadaaladda iyo horumarka ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay ka mid noqdaan xalka loo raadinayo sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay oo waqtigeedu ku dhacday. Qoraalka xisbiga oo ka kooban 4 qodob ayaa lagu yiri xisbiga cadaaladda iyo horumarka waxa uu madaxda dowladda federaalka ku dhiirigelinayaa inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka Ruuse Mareeb kana mid noqdaan xaalka loo raadinayo xaaladda ka dhalatay fashilkooda ah inay dalka gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod, isla markaasina isku diyaariyaan inay halkaas ka qayb galaan. Sidoo kale xisbiga cadaaladda iyo horumarka ayaa qoraalkani uu soo saaray ku bogaadiyey shacabka iyo hoggaanka galmudug sida ay isaga xil saareen martigelinta shirka madaxda maamul goboleedyada dalka, isla markaasina aad u qabsoomay halkaasina la bogaadiyey.